بنام بحلوغ سهر جدي حرق الجنرال شيغو أحمد عالي وكما دي سراتيش عيدين كحوق الدركة سومالي ودوان دو رد فدرال كيكو حرتي مقاردة مقدشو أيا ما أنت كدع أي مقاردة بردوينة إذا نبقلال كمد الشعب كبردوينة يسكوكو صبحين كارهان داتك ومتلت جنرال كمقاردة بردوينة كواس وصعب لكتو كسو مريحة فضاها مقاردة انتو بنام بحل سعودي رساس أي فرين عيدة مدى الدولة أيا لشي جيين كوكير يودي متكمة دي بنام بحياشا qaar ka mid ah dadka banaa baxdhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday inuu general sheegu helo cadaalad ayuuna baaq u diray dawladda federaalka Soomaaliya maadaama general sheegu si xad gudub ah loola dhaqmay generalkii ay beelaha jareer weyna ay kaliya iska fiirsanayeen inuu lagu xad gudbo oo waxaan laga dhigo runtii aadan oo xumnahay cid alla cidii ka dambeysay arrinkaasna insha Allah kama dabaari doono maanta waxaan mudaharaadkan ka socona gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne waxaan isugu soo baxnay mudaharaad nabad ah shacabkana inay arkaan runtii shacab gareer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha jareer weyne ee runtii jeneraal sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo cadaalad ay meesha ku hayaagna ma jirto ayagaaba dulmi ku dhisan dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqeyn karaan mana ka shaqeynayaan jeneraal sheegow maanta waa mudaharaadkani hadalna horeyan u cambaareynay haddana mudaharaadkii ayaan taaganahay intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleysiya beeladyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa muqdisho ay galaan cid alla ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan ikhaabtooda ay maraan runtii ayagana waa diyaar waadna arki doonaa kaa mardan soo geli doonaa haduu alla raalli ka noqdo jareer weyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aan mudaaharaana u soo baxnay maanta nagna ninkii daneysta ahayo ninkii jareerka soo horjeedo dagaalkii shalaadii sidii dhex maray aa arsanaysa laakiin balan waa inaa ka shalaydi cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle baladweyne.